xaaladda caasimada dhuur samareeb ee xarunta maamul goboleedka galmudug waa nabad, wax carqalada ah iyo wax culays oo ka jira ma jiraan. Waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaali weyn cid kasta oo danaynaysa, magaaladu waa amni. Ammaankeeda waxaa gacanta ku haya ciidamadii isku dhafka ahay ee horey lagu wareejiyey. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya, gaar ahaan waxaa gacanta ku haya ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska. Waxaan leenahay magaaladu waa nabad, wax carqalada iyo wax isku socod bulshada wax u dhibaya midna kama jiraan, wax ka dhaco dhibana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, maadaama aan ahay guddoomiyaha degmada Duqi caasimadda, maamulka caasimaddu inuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo dowladda qaranka, laamaha amniga, inay ku gacan siiyaan dardargelinta iyo diyaargarowga loogu jiro sidii maamul loo dhan yahay loogu dhisi lahaa galmudug. Waxaan diyaar u nahay inaan wax ka dhisno galmudugta cusub. Waxaan diyaar u nahay ciddii ku soo baxda hore galmudug ay doortaan oo dowladdu goobjoog ka ahaato inaan sii garab istaagno lana shaqeyno. Na wax badan baa halkan joognay, galmudugoo kala qaybsan baan joognay, galmudugoo isku timid baan joognay, galmudugoo mar dambe beelihii dhammaantood loo yeeray ee gogoshii nabadeed halkan loogu fidiyey ayaan joognay, intaba gacan baan ka geysanayna. Mar kasta waxaan diyaar u ahayn horumarka galmudug inaan ka shaqeyno. Waxaan u sheegaynaa bulshada caasimadda, bahda reer galmudug dhammaan inay gacan ka geystaan sidii galmudug kala qoqobka iyo kala istaagga ay uga gudbi lahaayeen. Maamul cusub oo loo dhan yahay oo dhammaystiran, sidii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu baaqay inaan u wada qaadanno una istaagno dowladda federaalkana. Waxaan ka rabnaa meeshan maamulkii ka jiray iyo awooddii ka jirtay iyo askartii ka jirtay wax walbo dhan ayaga lagu wareejiyey, galmudug cusub oo loo dhan yahay oo dhammaystiran inay noo dhisaan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo awood ku leh oo arrin ku leh dhismaha galmudug loo dhan yahay inay maantay inta dhiman lagu dhammeeyo tanaasul, isku tashi iyo wax isla toosin. Waxaan leenahay caasimaddu ma mudna iyo bulshadeedu in xabad laga kor rido mana aqbalayo. Horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, cid u soo wadatana ma ogin. Laakiin waxaa la yidhi balaayadu daba la qabta maleh, gafuur la qabtay leedahay. Waan ka hor dhacaynaa, waan sheegaynaa, xabad in laga ridana xal ma ahan, annaguna ma aqbalayno. Anoo ku hadlaya afka bulshada caasimaddu, gaar ahaan madaxda qaranka, waxaan leenahay hore u socda, hawshiina wata, garbihiinaa nahay, shacabku waa idinla shaqaynayaa, laamaha amniga waa la shaqaynaynaa, adunkuna dhammaystira heshiiskii iyo hoggaankii fiicnaayo halkan aad ku timaadeen Ilaahay idinkiis, maadaama madaxda Soomaaliya aad tihiin, meel ka sokaysa ma idin malayn. Hore waan baqaada ayaan idin leenahay. Hawlaha degmada dad baa waxay qorayaan baraha bulshada, waxbaa saanay. Waxaan sheegaynaa degmadu waxay shaqo bilowdaa halka saac, nuska saac ilaa 12:00 laga gaaro. Ummadda shaqada bulshada waa loo hayaa, shaqa maalmeedkeena sidii bay u socotaa. Wax isbedelay iyo wax carqalada midna inaysan jirin. Fariinta bulshada caasimadda aan u diraa waxaa weeyaan, marka hore inay u istaagaan nidaamka dowliga ah, ama midka state-ka loo dhisa ha noqdo, ama midka qaranka oo la gacan siiya ha noqoto. Fariinta labaad u diraa waxaa weeyaan, sidii horey u gacan siin jireen laamaha amniga, inay bulshadu kala shaqeydo, amnigu soo usugnaan lahaa. Cadowgeeduna waa Al-Shabaab baa leenahay, cadow kale ma lihid.